waxaa qur'aanku uu ku tilmaamay dembi in gabadha la caayo waladiina yarmuuna almuxsanaat soo maa gabdhaha wanaagsan kuwa caynaya oo aan markhaatiga dhow la imaanayn hala karbaasho in lagu caayaa la diiday waxaa la faray gabadha in la koriyo oo nabigu wuxuu yidhi qofkii gabar koriya ajar uu ka helayaa qofkii wiil koriya ajar ma helaayo wuu helayaa laakiin maxaa gabadha loo sheegay macnaha gabadha waxaa loo sheegay dhaqankii carabta maxay ahaayeen inay gabdhaha ay liidaan soo maaha ma liidi kartaana la leeyahay marka gabdhaha waxaa qur'aanka iyo axaadiistu isku raaceen gabadha maalintay dhalata laga bilaabo ilaa ay ka dhimanayso dhaqaalaheeda inaan iyada laga rabin arrintaa ina aad u ogaatiin la rabaa yacni islaamku haweenka wuxuu ka dhigay ma la dhahayo dhaqaalahaaga la imow marna lama dhahayo maalintay dhalato ilaa ay ka guursanayso waalidkeeda laga rabaa inay wax siiyaan markay guursato ninka maa lacagta bixinaa mise iyadaa bixinayso yaa ninkaa bixinaya yacni fiiri haddii islaamka la iska daaya hadda oo gaalada warkooda aad qaadatiin ninkii naagtu isku mid ay dhahaan ayagu macnuhu waa maxay marka labadaba ha xamaashaan soo saas maaha islaamka ma qaba see ula xamaalan kartaa ma la xamaalan kartid ninkii naagtii waaba isqabaanba ka soo qaad waxaa la yidhi waa isku mid ha shaqaystaan labadoodaba lacagtana ha isku darsadaan subxaana allah waa yahay ayadii uura yeelan isaga ma yeelanayo see la yeela waxay ahayd gaalada in la yidhaahdo isku midaan noqonaynaa waa wada xamaalanaynaa uur u yeela asaga halkiisa sana ha soo qaada isaga soo maaha ee waa sax soo maaha de li'annoo haweentii xaamilay noqotay maxay u baahan tahay in loo naxariisto ilmihii markay dhasho iyada ma haynaysa mise odagaa haynaayo odaga maxaa laga jaqaa naas muu leeyahay caano laga nuugo ma hayaa maya soo maaha ha ayadiyaa naaska nuujinaysa soo maaha ma la dhihi karo marka odaygii inuu yidhaha soo shaqee asagaa leeya bax soo shaqee ha idan marka gabadha markay guursatana ninkaa laga rabaa sidaa daraaddeed wax lacagoo iyada laga raba weli ma aragteen aroos la dhigaayo oo ninka nikaax la siinaayo ma maqasheen oo leeyahay ninkaa nikaaxiisa waa $1 oo gabadha ay siinaysa miyaa maqasheen maya waa tashriif wa takriim adiga lagu karaameeyo markaad adiga aad dadaasho iskaraamayso ilaahay waa ku karaameeyey waa lagu soo doonayaa lacag baa lagaa bixinayaa guri aadan dhisan iyo alaab aadan lacag ku bixin yaad dhex tegaysaa soo saas maaha soo xaqiiqo maaha nin baa soo tacbay soo rafaaday adigana si tartiib ahaad u dhex tegaysa soo saas maaha dee waa tashriif lacag lagaama rabo haddaad ilmo dhasho bes waaba dhammaatayba maalintaad hooyo noqoto dadka dhan adaa ugu sarreeyo cid hooyo ka sarraysa waa la soo waayey li'annoo fiiriya qur-aanku wuxuu leeyay waalidka baari ha loo noqdo waqadaa rabbuka anlaa tacbudu ilaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaanan haddana si gaara maxaa loo sheegaa hooyada soo maaha ha xamalathu ummuhu wahnan calaa wahnin wa fisaaluhu fii caamayni nabigaa la weydiiye waxaa la yidhi man axaqu nnaasi bixusni saxaabatii yaa ugu mudan dadka ugu xaqleh inaan baari u noqdo si fiican ula dhaqmo nabiga muxuu yidhi ummuk hooyada waxaa la yidhi yaa ku xigo muxuu yidhi nabiga ummuk hooyada haddana waxaa la yidhi yaa ku xiga ummuk maxay tahay xikmada ku jirto 3 jeer inuu ku celiyo yaa ku xiga mar afaraadka abuuk muxuu nabiga ka wadaa wuxuu nabigu ka wadaa waxa weeye oo la fahmi karaaba hooyada aabbahay ka horraysaa ma aha keliya waxaa wax badanay ka horraysaa marka koowaaday ka horraysaa haddana marka labaaday ka horraysaa haddana marka saddexaaday ka horraysaa aabbaha marka afaraad uu leeyahay meeshaas tafsiirana idiin saarayaa dhegaysta waad weynaatay lacagaad shaqaysatay aabbaha waa joogaa hooyadaa way joogtaa mushahar fiicanaad qaadataa inaa hooyadaa iyo aabbaha lacag siisaad rabtaa lacagtaad haysato waa $100 boqolka koowaad yaa iska leh ummuk boqolka labaad yaa iska leh ummuk boqolka saddexaad yaa iska leh ummuk meeqay haysataa kan afaraad odayga sii meequu haystaa ku celi haddana lacagtii boqolka koowaad yaa iska leh boqolka labaadna 600 markay haysato odayga 2 xabba la sii kaliya haddana 3 sii 9 markuu haysto odayga 300 sii xadiiska inaa fahamtiina la rabaa ummuk maxaa 3 jeer loogu celiyey ummuk thumma ab sabab dhibka ay hooyada ka martay aabbaha kaama marin labadaba way ku dhibtoodeen hada saxiix laakiin dhibka badan yaa ka mara hooyada
sidoo kale sidoo aabbaha qabiid kuugu yahay hooyada kuuguma ah markuu aabbaha ku yidhaahdo guriga iiga tag yaa ku dhaha hooya iska imow hooyada markuu aabbaha laba feer kugu dhufto yaa hadhow hoosta ku gashado oo iska raalli ahow odagaan waalan warkiisa ka bax yaa ku yidhaahda hooyada yani haddii aynu hooyo joogi lahayn waa lagu kala yaaci lahaa meelaha wax badanay kala xallisaa soo maaha idan marka abaalkeeda nabigu waa sheega ummuk uma man ummuk uma man ummuk uma man abuuk adiga markaad hooyo noqoto marka darajadaa gaartay xaggee waay meesha ugu sarrayso haddii marka ka warrama hadday hooyadu cunugeedu uu madaxweyne noqdo ayadii wiilkeeda yaa sarreeyo marka waxaan gaaladu ay nagu wareerinaya leeyihiin gabdhaha madaxweynenimo ha raadiyaan xildhibaanna waxba kama jiraan xildhibaan ma u baahnid wasiir uma baahnid adaa ka sarreeya xildhibaanka adaa dhalayba wasiirkana adaa dhalay madaxweynahan adaa dhalay madaxweynihii shaqo u socod leedahay kaale fariisan meeshaan hooyo haye lugahaana ay xanuuna ii daldaliig madaxweynihii waa hooyadiis waa lugaha ii jujuuci shaqada ha aadin maanta madaxweynaha shaqaduu taleefon u diraya hala sii waduu leeyahay hooya igu dhegane madaxweynaha yaa madaxweyne u sii ah laakiin haddaad madaxweynaha lahayd oo kursiga aad la doonato oo kursigiisa aado xabad iyo waxaa ku yaqaana feer iyo lahad adiga kursiga ha aadin gurigaad joogtaa adaa madaxweynaha hadduu ninkaaga wasiir yahayna adaa wasiira soo maaha ama wiilkaagaba uu yahay soo saas maaha idan marka madaxweynaha xaaskiisa waa madaxweyne kale ayada ma shaqaysan asaga doorashuu u galay feer iyo laad lacaguu soo bixiyey rafaad cod uu soo dhegaystay wadnahaa soo gariiray laakiin markuu madaxweyne noqdo keligiis maa noqday mise naagtiisana waa la noqotay marwada madaxweynaha yaa gaari kara marka idinka kursi ha u ordina waa iska imaanaa kursiga adoo raadsan ayuu kuu imaanaya gaalada laakiin waxay leeyihin waxaa intaa ka soo tagto nin iska dhigdhigto suuqa aa wareegto naag niman suuqa la wareegayso la tartamaysa mushkilad waay ayaan baan waxaan ka fiirsaday telefishin islaan cabaadayso baarlamaana isku gashay baarlamaankiyaa marka laysku dhex dagaalay marka waa la jijibiyey marka iyadana waa la jijibiyey gacantaanaan ka jabanahay xildhibaanadii kalaana jijibiyey dhibaataa haysata hadda meel la isku feeraya maxaa ku geeyay meesha rag baa isku hayee adiga maxaa ku dhex dhigay aaway ilmaheedii aaway gurigeedii aaway waxeedii calaa kulli xaal islaamku aan ku soo noqdee gabadha wuxuu ka dhigay wax la ilaalinayo oo dhowrsoon oo sharaf leh oo maalintay dhalatay ilaa ay ka dhimanayso dhaqaalaheeda miiska saaran yahay maxaa nooga dhiman kali islaamka lagu dhaqmo gabar rafaaday goormaa la arkaa markii islaamka laga tago amaa nidaamkan gaalada oo idiin sameeyey internetka oo idiin sameeyey mobaylada oo idiin sameeyey telefishinada oo idiin sameeyey fashiyonka oo idiin sameeyey aflaamta oo idiin sameeyey heesaha iyo fanaaniinta fiiriya maxay gabdhaha ka rabaan wax kale gabadha lagama rabo waxaa la rabaa gabadhaas in la halleeyo bannaanka looga tago da'daadan markaad yar tahay eed wax barato eed wanaagsan tahay haddee waxaa lagaa rabaa inaad adoo yar wax barato edab yeelato kadibna da'daan maa weligaa ku jiraysaa maya waa inaad gaarto da'dii guurka kadibna aad guursato hooyo noqoto soo saas ma aha gaalada fiiri dhibkooda gabadha markay yar tahay waxay leeyihiin hooyada ayay ku canaanin aabbaha ayuu ku canaanin ka soo tag markay ka soo tagtana wiilasha la saaxiib markay la saaxiibtana xaaraan iska daldalo markay daldalatana hadhow waxay is arkaysaa ayadoo da'dii dhallinyaranimadana macaasi ku dhammaysatay hadhowna da'dii dhaaftay markay da'dii dhallinyarnimada dhaaftay maxaa la sameeya waa la soo tuuraa baxaa leeyahay kuma rabnee annaga waxaan rabnaa in la tumanna gabdhaha yaryaroo hadda soo baxay adi waa dhaaftay idan markii ay fiicnayd oo guri ay nadiif heli lahaydna waa lagu soo ciyaaray markii dambana waa la yska tuuray waxaa la rabaa wakhtigaaga yar ee wanaagsan in lagu dhaafsiiyo marka ani waxaan idinkula dardaarmayaa gabar walba ha is ilaaliso xishoodkaaga edebtaada ha ku tala gasho inay marayso da ay wax baranayso iyo da ay u diyaargaroobayso inay guri yeelato iyo da ay guri leedahay gabadho badanoo waxaan arkay fikirka gaalada qaba oo le ani guur hadda ma rabo oo inaan wax iska sii bartaan rabaayo fiiriya markaa wax sii baranaysid wakhtiga ma istaagaa mise waa socdaa ogaada wakhtiga waa socdaa da'daaduna waa socotaa soo maha soo saas maa haddee ade marka da'daadu yay gaarin marka wakhtigii aad marka hooyo noqon lahayd suuqa ha warwareegin marka